halkani waa b b c oo idinkala hadlaysa muujadaha gaagaaban efemyada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee b b c somali com. kulanta wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa maalin arbaca ah 22-ka abriil. Afrikada bari waxay haatan tilmaamaysaa 2 duhurnimo oo gow ah. Waxyaabaha aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Maraykanka oo cabsi horleh ka muujiyey cudurka coronavirus, dowladda Soomaaliya oo go'aan ka soo saartay qaabka salaadaha lagu tukanayo masaajidda dalka, roobab xooggan oo Jabuuti dad ku laayay, iyo buundooyinka intooda badan shaqooyin baa hadda ka socoteen. Tanna waxay ku soo aadisnatay maadaama roobka ay biyo badan ay soo mareen, jileecla uu iska jiray buundow sidiiba ku go'day. Saaka abaarihii 6-dii subaxnimo dadaalkii aanu ka bilownay baa ilaa iyo haatan weli ka socda. Waa magaalada Boosaaso oo ka go'day qaybaha kale ee Puntland kadib daad xooggan oo la tagay buundo halkaasi ku taal. qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo si wada jir ay u soo saareen Xasan Sheekh Cumar iyo Samiir Cabdulaahi Jaamac. Anigu Xasan Cali Geela ayaan halkan idinkala socosiin doona hadduu eebaha awoodda la idmo, balse marka hore aan ku bilowno warkii caalamka waxaa diyaar u ah Cabdifataax Ibraahim Cagayar oo si toosa qadka ugu jira kana soo tabinaya warka gurigiisa. Cabdifataax mahadsaned Geele. Ra-iisul wasaaraha waddanka Spain Pedro Sanchez ayaa waxa uu xubnaha baarlamaanka dalkiisa weydiistay in ay 2 toddobaad oo dheeraada ku daraan xayiraadda coronavirus ee laga soo bilaabay bartamihii bishii Maarso. Dalkaas waxa uu ka mid yahay waddamada uu sida weyn ugu dhuftay xanuunka safmarka. Sanchez ayaa waxa uu ka digay in loo baahan yahay in aad looga taxadaro tallaabooyinka lagu khafiifinayo xadidaadda. Mar uu umuurtaasi ka hadlayna waxa uu yidhi: Debemos evitar los pasos en falso. Y por eso waxaa waajib ah inaynu iska ilaalino marin habaabinta horumar kasta oo cusub, waxaynu hubinaynaa inay adag tahay ka hor inta aanna qaadin tallaabo cusub. Haddii aynu ku sii jirno dhibaatada fayraskan isla markaana aan sii xoojino oo aan sii wadno nidaamka caafimaadkeenna, aragtidaas kadib waxaynu soo jeedin doonaa tallaabo kale. Haddii aynu ka warhelno halis kale oo nagu soo wajahan, waxaynu dib u soo saari doonaa xayiraad. Taas micnaheedu waa ma jiri doonaan go'aamo qeexan, waxaa jiri doona tallaabooyin horay loo qaaday iyo tallaabooyin dib loo soo celinayo iyadoo ay ku xiran tahay sida hadba fayraskan ay uga jawaabaan go'aanada aan qaadano. xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa hogaamiyeyaasha caalamka waxa uu ku booriyey in dadaaladooda ay wax uga qabanayaan saameynta dhaqaalaha cudurkan safmarka ku reebay ay noqdaan kuwa deegaanka u wanaagsan. qiimaha shidaalka caalamkana waxa uu hoos u dhacayaa xilli cudurka loo mara laayahay ee coronavirus uu sababay inay aad u yaraadaan dalabaadkii shidaalka. heerka lagu qiyaaso sicirka saliidda ee reer Yurub ee suuqyada Aasiya ayaa waxa uu hoos u dhacay fursadiiba $16 Mareykanka, taasoo ah midii ugu hooseysay muddo ka badan 20 sannadood. shirkadda baahisa muuqaalada ee Netflix ayaa ee dhanka internetka ayaa sanadkan waxaa labalaabmay dadka iska diiwaangeliya shirkaddaasi xilli dadka ku nool daafaha dunida lagu soo rogay xadidaadaha inay guryahooda joogaan. wararka kalena waxaa ka mid a ilaalada kacaanka Iran ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay dayax gacmeedkii ugu horreeyay ee militariga dalkaas ay hawada u diraan. dhacdada ayaa imanaysa kadib bilooyin lagu guuldaraystay iskudayo badan oo noocaasi ah. middanse waxa ay tahay tii ay waxyeelada gaarsiin doonto xiriirkii markii horeba xumaa ee kala dhexeeya waddanka Mareykanka. ugu dambeynna shirkadda Facebook waxa ay $5.7 bilyan ku maalgashanaysaa shirkadda adeegyada internetka taleefanada ee Hindiya ee lagu magacaabo Reliance Joy. heshiiskaasi ayaa shirkaddaasi weyn ee baraha bulshada waxa uu ogolaanayaa in ay la wareegto 110% shirkaddaasi Joy, taas oo uu leeyahay ninka ugu qanisan waddankaasi Hindiya ee lagu magacaabo Mukesh Ambani. warka caalamkana waa naga inta aan dib idinkugu celiyo Xasan Cali Geele iyo qaybaha kale ee barnaamijka iyo studiyahayaga magaalada Nairobi. Xasan aad ayuu u mahadsan yahay Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo warkaasi toosa noola socodsiinayay. dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka.
aan ku bilownay khabiir dalka Mareykanka oo ku xeel dheer cudurrada ayaa sheegay in muujad labaad oo cudurka COVID-19 ah uu halis badan ku keeni doono dadka dalkaasi Mareykanka maadaama buu yiri haatan bilaabanayo xilligii inta badan dadka dalkaasi ay dhibaatooyinka kala kulmi jireen hargab Robert Redfield oo ah agaasimaha xarunta kordhagga iyo xakamaynta cudurrada ayaa digniintan jeeday xilli gobollo badan oo dalkaasi ay haatan dib u furayaan ganacsiga shalay oo talaado ahayna dalkaasi guud ahaan waxaa cudurka COVID-19 ugu dhintay in ka badan 2,700 oo qof sida lagu sheegay xog ay soo saartay jaamacadda John Hopkins waana dhimashadii ugu badnayd oo hal maalin oo keliya tan iyo markii cudurkaasi uu dalkaasi ka dilacay wararkaasi iyo kuwa kale caalamka ku saabsan cudurkaasi COVID-19 ee BBC-da qortay waxaa soo koobaya Faarax Lamaane agaasimaha xarunta xakamaynta cudurrada iyo ka hortagooda ee Mareykanka Robert Redfield ayaa waxa uu sheegay in khatartu ay aad u sarreyso iyadoo xanuun cusub oo dilaacay u badan tahay inuu ku soo aadi doono xilliga hargabka Mareykanka ilaa iyo 800,000 oo kiis ayaa soo maray waana tiradii ugu sarreysay dunida oo dhan waxaana ilaa iyo hadda u dhintay 45,000 oo qof sida ay ku soo warramayso jaamacadda Johns Hopkins California ayaa isniintii waxaa soo maray dhimashadii ugu tirada badnayd halka New Jersey-na ay tahay gobolka ugu daran ee xanuunku ku dhuftay marka laga yimaado New York. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu joojin doonaa codsiyada deganaanshaha Mareykanka ee Green Card-ka, kaasoo u ogolaanaya dadka muhaajiriinta inay si sharci ah u deganaan karaan dalka Mareykanka ayna dalban karaan jinsiyadda Mareykanka. Spainna baarlamaanku waxa uu ka doodayaa codsi ka yimid ra'iisul wasaaraha oo ah in xayiraadda dalka saaran la sii dheereeyo. Spain waa mid ka mid ah dalalka caalamka ee cudurka coronavirus sida xun ugu dhuftay, waxaana dalku xayiraad buuxda ku jira muddo ka badan 5 toddobaad. Codsiga ayaa xaaladda degdegta ah sii kordhinaya ilaa iyo 9 bisha May, waxaana la filayaa in baarlamaanka Spain uu ansixiyo muddo kordhintaas, laakiin kooxaha qaarkood oo ay ku jiraan 2 xisbi oo ka soo jeeda gobolka Catalonia iyo xisbiga la yiraahdo Vox Party ee midigta fog ayaa waxa ay bidhaamiyeen inay ka codayn doonaan. Isagoo baarlamaanka ka hadlayay, ayuu hogaamiyaha xisbiga Vox, Santiago Abascal, waxa uu ku eedeeyey xukuumadda xilgudasho la'aan iyo isku day ah inay doonayso inay aamusiso codadka ka horjeeda xayiraadda. Porque ustedes son incapaces de repartir mascarillas, pero se sienten muy capaces. Waxa aysan awood u yeelan karin qaybinta qalabka lagu xirto afka iyo sanka. Balse waxa ay dareemayaan inay awood u yeelan karaan horjoogsiga dhammaan dadka reer Isbain. Waxa u suurageli weyday in baaritaanada ay ku kala saaraan dadka xanuunka qaba iyo kuwa caafimaadka qaba ee uu xoogan yahay difaaca jirkooda. Balse waxay awoodi karaan inay kala saaraan dadka Isbaanishka. Sida laga soo xigtay dadka bogaadiya dadaalada xukuumadda, waxay ansixiyeen gacan bidixaynta dowladda. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyattana waxa uu sheegay in 10 qof oo filim laga duubay iyagoo ka baxsanaya karantiil qasab ah magaalada Nairobi in la xiri doono oo dib loo celin doono si ay karantiilka u soo dhammaystaan. Saaka aroortii ayuu hadalka jeediyey saacado kadib markii baraha bulshada lagu wadaagay fiidiyowga, waxaana ka muuqday dad ka soo boodaya gidaar xayndaab ama dayr u ah mid ka mid a xarumaha karantiilka. Warbaahinta maxalliguna waxa ay sheegeen in tirada dadka baxsada lagu qiyaasayo ilaa iyo 50 qof, walow aysan xukuumaddu xaqiijin. Madaxweyne Kenyatta waxa uu sheegay in dhammaanba dadka baxsaday haybtooda la aqoonsaday dibna loogu celin doono xarumaha karantiilka. Shirkadda Netflix ee filimada la daawado kiraysana waxa ay sheegaysaa in faa'iido weyn ay heshay xilligan oo xanuunka coronavirus dad badan uu guryaha ku xiray dunida oo dhan, waxaana la sheegayaa in 3 bilood ee sanadka ugu horreysay ay 16 milyan oo qof akawnno ka furteen, tiradaasoo 2 laab ku dhow 3 bilood ee kasii horreysay. aad ayuu mahadsan yahay Faarax Lamaane oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Soomaaliyana waxa ay soo saartay habraac ay tahay in masaajidda dalka oo dhan ay raacaan ka oo ku saabsan sida loo ogeeyo salaadda xilligan oo dalka uu ka jira cudurka COVID-19. Go'aankani ayaa kusoo beegmaya xilli maalmahan uu wadahadal u socday culimada iyo mas-uuliinta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Shalay ayaa ahayd markii Wasaaradda Caafimaadka ay sheegtay in tiradii ugu badnayd ilaa iyo intii uu cudurkan dalka ka dilaacay ay maalin qura u dhintaan cudurka COVID-19, taa oo ahayd 6 qof. Haddaba go'aankaasi masaajidda la xiriira iyo xaaladda guud ee cudurka COVID-19 ayaan goor dhaweyd wax ka weydiiyey wariyaha BBC-da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Habraacyada masaajidda loo dejiyey ee ay wasaaraddu soo saartay waxay ka kooban yihiin ilaa 24 qodob. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in aadaanka jimcada iyo jamaacada loo ogo si kooban iyadoo la qaadanayo taxadarka iyo talooyinka caafimaadka,
in lagu dadaalo nadaafadda isla markaana la beddelo ama la dhaqo gogosha masaajidda taala sidoo kale suuliyada masjidka iyo weysaqaadka in la xiro oo qof walba ahina uu gurigiisa kasoo weysaysto isla markaana uu musqul kasoo galo in dadka masaajidda ku tukanaya ay kala fogaadaan xilliga salaadda isuna jirsadaan min hal mitir tirada ku tukanaysa masaajiddana in lasoo koobo in qof waliba gurigiisa in uu kasoo qaato salli ama cimaamad si uu wejiga u dhigto marka uu sujuudayo sidoo kale qodobadaasi waxaa ka mid ah xasan oo in qof walba oo kusoo tukanaya masaajidda afka iyo sankaba soo xirto oo waxaan afka qalaad lagu yiraahdo mask uu soo xirto ama sidoo kale marabaati ah inuu wejiga ku xirto amaba cimaamadiisa in uu wejiga ku xirto in masaajidda sidoo kale loogu tabaruco waxyaabaha faraha laysaga dhaqo ee fayraska iyo jeermisyada dila xasan geela qodobada markaad eegto waxyaabaha kale muhiimka ah waxaa ka mid ah in xilliyada salaadaha waajibka ah laysku xijiyo aadaanka iyo aqimka oo halkaas mar keliya salaada looga baxo sidoo kale waxaa ka mid ah in salaadaha sunnada ah dadku ay guryahooda ku ogaan oo aysan masaajidda imaanin qodobadaas iyo habraacyadaasi waxay soo baxayaan iyadoo kulamo ay u socdeen maalmihii ugu dambeeyey wasaaradda diinta iyo madaxda culimada dalka go-aankana waxay wasaaraddu tiri wuxuu khuseynayaa guud ahaan dalka marka sidee ayaa la leeyahay go-aankani waa ugu dhaqangeli karaa masaajidda oo dhan dabcan waa su-aal aad muhiim u ah xasanow way adag tahay in habraacyadaas loogu talagalay oo dhan in masaajiddu ay dhaqangeliyaan maxaa yeele waxaad og tahay tirada masaajidda magaalooyinka waddanka ku yaalla oo dhan gaar ahaan magaalada muqdisho aad jidkaad martaba aad masaajid ku arkayso cidda u xoog heli karta marka laga reebay inay mas-uuliyad isi saaraan dadka madaxda ka ah imaamada iyo mu-adimiinta masaajidda iyo guddiyadu inay go-aanadan u hoggaansamaan laakiin waxaan sugi doonaa bal go-aanadaasi sida ay uga dhaqangalaan masaajidda waddanka ibraahim xilliyadii ugu dambeysay waxaan ognahay in tirada dadka soo ridanaya cudurkan covid sagaal iyo toban ay sii kordhaysay marka haatan maxaa ugu dambeeyey afar iyo labaatankii saac ee lasoo dhaafay waxaa la wariyey kiisaskii ugu badnaa ee cudurka maalin keliya dalka ugu dhimata xasanow waxaa la xaqiijiyey in lix qof ay dalka gudihiisa cudurka ugu geeriyoodeen taasoo tirada guud ee cudurka ka dhigaysa afar iyo toban qoftan iyo markii cudurka kiiskiisii ugu horreeyey laga helay soomaaliya bishii hore ee lasoo dhaafay bartamaheedii waxaa sidoo kale lasoo wariyey sagaal iyo afartan kiis oo cusub oo cudurkaasi ah afar iyo labaatankii saac ee lasoo dhaafay soddon ka mid a sagaal iyo afartankaasi waxaa ahaayeen rag halka sagaal iyo tobanka kalena ay dhedig ahaayeen sidoo kale afar iyo labaatankii saac ee lasoo dhaafay waxaa la diiwaan geliyey ilaa laba kiis oo bogsasho ah ama dadkii hore cudurku ugu dhacay oo cudurka ka bogsaday oo beledka galay hadda aad ayuu umaadsan yahay ibraahim maxamed aadan wariyaha b b c da magaalada muqdisho oo goorsii horeysay i warramayay dhegeystayaal ayaa ra'yigooda kasoo dhiibtay qodobkaasi waxaana ka mid ah maxamed shaafici waxa uu joogaa magaalada boorame wuxuu yidhi dowladda soomaaliya ee go-aankaasi kasoo saartay qaabka lagu tukanayo salaadaha masaajidda waxaan leeyahay waa inuu noqdaa go-aan laga baaraandegay oo dhinac kasta laga miisaamay ee uusan noqon buu yidhi mid lagu degdegay maadaama ay fooda inagu soo hayso bishii barakaysneyd ee ramadaan sadiiq aadan xidig isna jooga cabudaq waxa uu leeyahay hadalka kasoo yeeray dowladda soomaaliya ah in laga taxadaro cudurka covid sagaal iyo toban gaar ahaana marka salaada masaajidda lagu tukanayo waa talo buu yidhi aad u wanaagsan waxaana fiican in wax kasta oo laga hortagayo cudurka coronavirus lasoo dhaweeyo gacana lagu siiyo dowladda dhegeystahaasi iyo dhegeystayaasha kale ee ra'yigooda soo dhiibtay aad ayay u mahadsan yahay halkaad nagala socotaan waa laanta af soomaaliga ee b b c da b b c waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba wa hagaag haddii aan ka gudubno wararka cudurka coronavirus ugu yaraan shan qof ayaa ku dhimatay daad kusoo rogmay caasimada dalka jabuuti ee jabuuti kadib roobab mahiigaan ah oo halkaa ka daayay afar iyo labaatankii saac ee lasoo dhaafay daadadka ayaa lagu soo warramayaa inuu dibudhac u keenay dadaalada ay dowladda dalkaasi wax ugu qabanaysay cudurka covid sagaal iyo toban oo ilaa iyo haatan sagaal boqol shan iyo afartan qof laga helay gudaha dalkaasi jabuuti haddaba wariye maxamuud cismaan bulxan ayaa xaaladda magaalada sida ay tahay waxa uu ka waraystay guddoomiyaha magaalada jabuuti cismaan bila guure xanuunkiiba dagaal lagu haya ahayd oo dadka daaliya ahayd iyo xukumadba marka roobku shalay buu daayay bisha kolka ahayd koob iyo labaatan bishan afraad labada kun iyo labaatanka roob xooglaa ku daayay jabuuti oo dhibaato badan buu geeyaa la oran karaya maaragtay dhan maaragtay xagga maaliyadda oo dikadihii iyo aqalada iyo dariiqyadaba dhibaatooyin badan buu keenay
بلادنا كنا إلى شن قف بعقول ما توقفنا ولا لا يهي على ضدنا يا الله ونحرسته بس كده مالتي على بدين الله سمري إيمان الله كسيه مركا جوزهان وضن كذا وحلوران كرامارتي رابكو دباتو ونربى حلوران كرام دباتو كان إن حفظها قار مجلدة وحاجري بيها ضدكين وحاج جباد وتجيل إشكولادا يدو دولدو أي أمرت إن لك لفقادو إن ضدكاس محدوس وجديسين سيدك دجارك أسود على الرب كان يبدأ مارتي وأن حريص لا هي ولما سجين مارتي إن دبعت عين كاي دعدو ضدكون أرجع دي حبة إسكار بيا عينه أي دعدو دبعت داسي والله صحيح دي هي راه حنون كسي مارتي waxaa weyn dhaafta demiko waxa dhibaato dhacdayna allah naga gargaaray kulku horeysay dhibaato dhacday wala iskarab yahay laakiin hadda waa la saxay oo waa la kala dheereey dadka roobkan dhinaca kale waxa ay saameyn ku yeesheen baaritaanadii dawladda ugu jirtay cudurka covid 19 oo Djibouti ku sii faafaya roobkan sidee ayuu saameeyay baaritaanada dawladda wayahakiin oo maaragtay wayahakiin baa looran karaa in roobku day gudahan dhibaato keenay een hadda caafimaadka arimaha ka shaqeynaysan ee dhibaatooyinkii baa yar taaftay kan qudhoodooda waa la saxay hadii la yiraahdo sida ugu dhaqsaha badan ma aragtay waa xanuunka dagaalkiisii waa lagu sii jirayaa dadka reer Djibouti-na waa ma aragtay madax iyo shucuub sidii xanuunkaas ma aragtay iska caabin hadda masiibada caalamka oo dhan baahaysata Djibouti-na way dadaalaysaa ma aragtay sidii dhibaato bal waxa ugu qasaaray inuu ka soo gaaray xanuunkaas wadanka maamulkii magaalada hadda tihiin ان دلالين تيلق اياد ودان سي اد مغالدا بليعيد ديب ugu soo celisan walaal la hadii ma yahdu la hayraa madax iyo maaratay shaqiba wala dadaali doona in dhibaatooyinka ay qoonto shalay bay dhacday marka waa dadaal culus baa la gelin doona sidii ugu dhaqsa badan magaalada bileed wala soo celin hadii la hayraa waana wala sar jooga oo maaratay ciidamo in xidireysi soo dhani dhamaantood iyo sare maaratay qaybahan qaabir sanaynay dhukan gajiyaan oo niyad kale aan maaratay nadaafadda baariga qoloyinkan gidaafada waxa uu dhamaal wada sar jooga dhamaan ee qaybooyinka magaalooyinka maamul goboleedada gudoomiyasha dhamaan waa laga sar jooga marka sida ugu dhaqsa badan baa hadii la yiraaho la soo celin doona bilada magaalada kaas waxa uu gudoomiyaha magaalada Djibouti Cismaan Bilo Guure waxa uu warramayay wariye Maxamed Cismaan Bulxan dhageystayaal naga raali ahaada hadii meelaha qaar ee wareysigaasi codkan si fiican loo maqleen wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bariin waxa ay sheegayaan in hakad uu ku yimid socodka gaadiidka kadib markii dad ku soo rogmay ay jareen buundo u dhow magaaladaasi Boosaaso gaadiidka labada dhinac isaga imaanaya ayaan halkaasii ku xayiran waxaan haatan soconayo dadaalo ay wadaan ama uu wado maamulka magaaladaasi arrimahaas ayaan ka wareysanay Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan oo ah duqa magaalada Boosaaso Axmed Cawil ayuu u waramay sida uu soo laa xilligan waa xilli roobaadkii xumaantii buundo ku taala magaalada Boosaaso marka laga soo baxayo ama X-control ayaa xaalay waxa soo maray biyo badan buundadaas baa kala go'day taas waxa sababtay in socodkii gaadiidka dadweynaha iyo gaadiidka rakaabka ay istaagaan marka wax dadaal aad wadaan aad wadada uga dheesanaysaan meesha ay ka go'day Naxma sida uu ogsoonahay wadooyin buundooyinku inta badan ee sheekho ahaa oo buundooyinka intooda badan shaqooyin baad ka socotay dawladda Puntland ay ka waday wasaaradda hawlaha guud ee hoggaaminaysay raanti tan wax ku soo aadisatay maadaama roobta ay biyo badan ay soo mareen jileecna uu iska jiray buundooyin sidiiba ku go'day saaka abaarihii lixdii subaxnimo dadaalkii aanu ka bilownay baa laga bilaabay baa ilaa haatan wali ka socda runaantii waxa weeye waxaan loo sameynayaa wado ee maraan gaadiidka isee gudbaan si socodku soo istaagin iyadana waxa ku biiri doontaa buundooyinka la hagaajin hadda shaqadoodu ay bilaabatay muddo isbuuc ka hor ay ka bilaabatay laamiga weyn ee magaalada laakiin da gudoomiyaha awl waa la ogaa in buundadan aad u jiraysan tahay halboolana wadadaas u tahay marka inta aysan go'in maxaa wax uga qaban waydeen runaantii buundooyinkii la soo sahmiyay buundadan kuma jirin waxa keenaya deemadaama wadaduna ay muddo badan ay dhisnayd soddon sano wax dayactir rasmi ah aysan helinna xaalada sabab ay xubeebihii awood lahaa xoog lahaa oo marayay sababay iyo baarigii iyo ciriirkii baa waxa sababay in buundadu go'do haatana juhdiga dadka lama yareysan waxaana aad iyo aad u bogaadinaya halka uga amaanaya isha waxa ciidanka booliska Puntland oo hoggaaminaya taliyaha qaybta oo raantii ilaa xalay ilaa saaka waxa way meesha goob joog ahaa shaqadana waday la'aantoodna isa wax badan haddii qabsoday isa qabsameen gaadiidka kala duwan hadda ku sugan iyo dadweynaha meesha ku sugan maxay u badan yihiin raantii gaadiidkii yar yaraa oo idil intooda badan way gudbeen oo wado kale oo waxa weeye meesha baa loo sameeyay haata waxa ugu badan oo taagan waa gaadiidka xamuulka ah iyagana waxaan jeedinayaa ilaa inta galinka hore inay ku gudbi doonaan hadii Allah wada leeyahay
وهذا كسوح هو عبد السلام بشير دقة مقالة بوصاصة أحمد عويل يقوى الرمية يدق سيل هات النقصود وهذا بافنتي بافنت وحاسي ودجرها استوديها بي بي سي دي مقالة نيروبي دكا قصو تبينيه أني قوه سميرة عبد الله الجامعي عاشة سعيد حسن عاشة مهد سند سميرة بافنت وقوه ريزمان توحيني قصو قارتي محمد علي بدان أوجوغة عرقابو حاو بافنيا حاليما محمد علي وحاقو اردن بيسي يدو كسوغان يمن لبدي يكون يافري طبنكي هادبا هادي انا مخليسو حاليما محمد اما بي جرتعيد قراني سفد لنوركي اذا هلا قارسيو محمد علي بدان ايدو وحي ورا لوسي مارينكرو حافيسك بافن تبيش عاس ايكول اذا هاي عرقابو قدرا حسن عود وجوك تبرع وحي بافنيا ساز زهور حسن عود وحقو اردن بيسي يدو كسوغان ليبيا سندي لبدي يكون يسدح دي هذا بعد يعني مقلس الزهور حسن عود اما بيجر تعيد قرانيسا فضلا وركي ذهل لقارسيو خدرا حسن عود يدو وحي ورا لوسي مرينكرو حفيس كبافين تبش عاس يكون ليدها برعو حاو عبد جبريل او جوكته ارغابو حبافينيسا احمد عبد جبريل وحقو اردن بيسي اساقو كسوغان يمن لبدي يكون يافري طبانكي هدبا هدي ونا مخلي احمد عبدي اما بي جرتعيد قرانيسا فضلا وركي سهلا قارسيو حاو عبدي ايضو وحي ورا لوسي مارينكرو حافيس كبافين تبش عاس ايكل ايضا هاي يمن هيبو آدن سليبان وجوكتا برعو حبافينيسا هباق آدن سليبان وحقو اردن بيسي يدو كسوغان إتوبيا سندي لبدي يكون يتدو بدي هذا بها دي انا مقليس هباق آدن سليمان اما بي جرتعيد قرانيسا فضلا وركي ذهل لقارسي هيبو آدن سليمان يدو وحي ورا لوسي مرينكرو حافيس كبافين تبش عاس يكون ليدهاي برعو حسن عيسو دوبد او جوغا هرقيسا وحا وبافين ايا جامع عيسو دوبد وحقو اردن بيسي اسوغو كسوغان تنزانيا لبدي يكون اي لبدي هذا بها دي اونا مخليو جامع عيسي اما بي جرتعيد قرانيسا فضلن وركي سهل قارسيو حسن عيسي ايضا وحي ورا لوسي مرينكرو حافيسك بافين تبش عاس اي كل ايضا هاي هرقيسا يوروب راجي نور او جوكتا برعوحي بافين ايسا فردوس راجي نور وحقو اردن بيسي يدو كسوغان dalkani Kenya sanadii 2008 hada badii ana maqleysa Firdaws Raage Noor ama bay jirtaad garaneysa fadlan warkeedaha la gaarsiiyo Europe Raage Noor iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay burco Qadar Maxamed Khaliif oo jooga Laascaanood waxa uu baafinaya hodan Maxamed Khaliif waxa uu wardan beesay ayadoo ku sugan Yemen 2016kii hadaba hadii aan maqliiso hodan Maxamed ama bay jirtaad garaneysa fadlan warkeeda hal gaarsiyo Qadar Maxamed Khaliif ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Laascaanood برواقه قدر محمد وجوكتا برعو حبافينيسا لول قدر محمد وحقو اردن بيسي يدو كسوغن يمن سندي لبدي يكوني عفرتي هادا بعدي انا مقليس لول قدر محمد اما بي جرتعد قرانيسا فضلا واركي ذهل لقارسيو برواقه قدر محمد يدو وحي ورا لوسي مرينكرو حافيس كبافين تبش عاس ايكو ليده برعو مريان إبراهيم محمود او جوكتا لاس عانو دو حبافينيسا عبد القادر إبراهيم وحقو اردن بيسي يسوغو كسوغن كينيا لبدي يكوني عفري طبنكي هادا بهادي ونا مخلي عبد القادر إبراهيم اما بي جرتعد قرانيسا فضلا واركي سهل قارسيو مريان إبراهيم ايضو وحي ورا لوسي مرينكرو حافيس كبافين تبش عاس ايكو ليده هاي لاس عانو كنسي حاشي إبراهيم وجوكتا برعو حبافينيسا زهرة حاشي إبراهيم وحقو اردن بيسي يدو كسوغن يمن سندي لبدي يكون تدبية طبانكي هادا بهدي انا مقليس زهرة حاشي إبراهيم اما بي جرتعيد قرانيسا فضلا وركي ذهل لقارسيو كنسي حاشي إبراهيم يدو وحي ورا لوسي مرينكرو حافيس كبافين تبش عاس ايكول ذهاي برعو صفية أحمد عبدي أو جوكتو لاسعانا وحبا في نسا خضراء أحمد عبدي وحقو اردن بيسايدو كسوغان يمن لبدي يكون إيكوي طبانكي هادا بهدي أنا مخلصو خضراء أحمد أما بيجر تعيد قراني سفد لنوركي ذا هلا قارسيو صفية أحمد أيضو وحي ورا لوسي مارينكرو حافيس كبافين تبش عاس إيكولي ذا هاي لاسعانو نور تمهد روبلي وجوكتا برعو حبافينيسا بهجة مهد روبلي وحقو اردن بيسي يدو كسوغن كونفر افريكا سندي لبدي يكون هادا با دي انا مقليس بهجة مهد روبلي اما بي جرتعيد قرانيسا فضلن وركي ذهل لقارسيو نور تمهد روبلي يدو وحي ورا لوسي مرينكرو حافيس كبافين تبش عاسي كولي ذهي برعو مريان بشير عبدي او جوكتو لاسعانا وحي بافينيسا نمعو بشير وحقو وردن بيسايدو كسوغن حيرد خوتيكي كاكو مالبادي كوني تضبي طبانكي هادبا هادي انا مخلصو نمعو بشير اما بيجر تعيد قرانيسا فضلا وركي ذهل لقارسيو مريان بشير ايضو وحي ورا لوسي مارينكرو حافيس كبافين تبش عاس ايكول ايضاهاي لاسعانو عبدي اسماعيل اودوا وجوغا برعا وحا او بافينيا محمد اسماعيل اودوا وحقو وردن بيسي سغو كسوغن سعوديا سندي لبدي يكون يشنتي هذا بعدي ونا مقليه محمد اسماعيل اودوا اما بي جرتعيد قرانيسا فضلا وركي سهل قارسي عبدي اسماعيل اودوا يدو وحي ورا لوسي مرينكرو حافيس كبافين تبش عاس اي كل ايضاهاي برعو
أفو جابو حسين أوجوجا هرجيسه وحو بافين يدتك كله محمد جابو حسين إيدو جابو حسين إيوه متاناي جابو حسين وحقور دم بيسي أيجو كسوغن سوماليا دينصور كون سقال بقول سديتني كوجي هذا بحدي أنا مخلي أنا ما بيجرت عد قرني صفر لمرك وهذا هلا جارسيو أفو جابو حسين أيدو حوار الله سيمارين كرو حفيز كبافين تبيش عصي كل هذا هاي هرجيسه هبون سعيد علمي او جوكت الزيلع وحبا فنسا قادر عبد الرشيد وحقور دنبيسي ساقو كسوغن سومالي لان سندي لبدي يكوني افرتي هذا بعدي ونمقلي قادر عبد الرشيد اما بيجرتعد قرانيسا فضلا وركي سهل قارسيو سعيد علمي يدو وحي ورا الوصي مرينكرو حافيس كبافن تبش عاس ايكولي ذهي زيلع فارح محمد حسن أوجوجا بدن وحو بافينيا محمد أبشر حسن وحقور دنبيسي سوغو كسوغن سعوديغا لبدي يكوني لبي طبنكي هذا بحدي ونا مخلي محمد عبد حسن أما بيجرتعد قراني سفد لموركي سهل قارسية فارح أحمد أيضو وحوارا لوسي مارينكرو حفيزك بافين تبش عس إي كولي ذهي بدن كنسي علي عيسي وجوكت برعو حبا فينيسا مليون علي عيسي وحقور دنبيسي يدو كسوغن إيتوبيا سندي لبدي يكوني لبدي هذا بعدي أنا مقليس مليون علي عيسي أما بيجرتعد قرانيسا فضلا وركي ذا هلا قارسيو كنسي علي عيسي يدو حوارا لوسي مرينكرو حافيس كبافين تبشا عسي كل ذا برعو عبد الحكيم فارح حرسي او جوغا بدن وحو بافينيا صالح فارح حرسي وحو وردن بيسي سوغو كسوغن ليبيا لابد يكوني افري طبنكي هادابا هادي او نمخلي صالح فارح اما بيجرت عيد قراني سفد لنوركي سهل قارسيو عبد الحكيم فارح ايضو وحي ورا لوسي مارينكرو حافيسك بافين تبش عاس اي كل هاي بدن دقم ورسم ياسين او جوكتا برعو حبا فينيسا رودا ورسم ياسين وحقور دن بيسي يدو كسوغن سعوديقا سنة دي لبا دي يكوني اللحدي هذا بعد يعني مقلايس رودا ورسم ياسين اما بيجرتعد قرانيسا فضلا وركي ذا هالقارسي دقم ورسم ياسين يدو وحي ورا لوسي مرينكرو حافيس كبافين تبش عاس اكل ذا برعو اسماعيل احمد موسى او جوغا بدن وحو بافين يا نور احمد وحقور دن بيسي سغو كسوغن ليبي لبا دي يكوني شاني طبنكي هذا بعد يونا مخلايو نور احمد موسى اما بيجرتعد قرانيسا فضلا وركي سهل قارسي اسماعيل موسى ايضو وحي ورا لوسي مرينكرو حافيس كبافين تبش عاس اكل ذا هاي بدن راحو حاشي حسين وجوكت برعو حبا فينيسا رودا حاشي حسين وحقو وردن بيسي يدو كسوغن ليبيا سنة دي لابد يكوني سديدي هادا بعد يانا مقلايس رودا حاشي حسين اما بيجرتعد قرانيسا فلن وركي ذا هالقارسيو راحو حاشي حسين يدو وحي ورا لوسي مرينكرو حافيس كبافين تبش عاس اكل ذا هاي برعو محمد حسن عبد الله او جوغا بدن وحو بافينيا سعاد حسن عبد الله وحقو وردن بيسي ايدو كسوغن يمن لبدي يكوني شاني طبنكي هدبا هدي انا مخلصو سعاد اما بيجرت عد قراني سفد لنوركي ده حالا قارسيو محمد حسن ايدو وحي ورا لوسي مارينكرو حافيسك بافين تبش عس اي كل هاي بدن حليم السعيد عرب او جوكتا برعو حبا فينيسا نستيحة سعيد عرب وحقو اردن بيسيادو كسوغن يمن سنة دي لبدي يكون يساقالكي هادبا دي انا مقليس نستيحة سعيد عرب اما بيجرتعد قرانيسا فالله واركي ده هلا قرسي حليم السعيد عرب يدو وحي ورا لوسي مرينكرو حافيس كبافين تبش عاس اي كل ده هاي برعو نالي أحمد محمد وجوغا بدن وحو بافينيا يعقوب أحمد وحقو وردن بيسي إسوغو كسوغن ليبي لبدي يكوني شاني طبنكي هذا بحدي ونا مخلايا يعقوب أحمد أما بيجرتعد قرانيسا فضلن وركي سهلا قارسيو نالي أحمد أيضو وحي ورا لوسي مارينكرو حافيس كبافين تبش عاس إيكو ليدا هاي بدن هذا نور إبراهيم وجوك تبرعو حبا فينيسا أوبح نور إبراهيم وحقو وردن بيسي يدو كسوغن سودان سنة دي لبدي يكوني شنتي هذا بعد يأينا مقليس أوبح نور إبراهيم أما بيجرتعد قرانيسا فضلا وركي ذا هلا قرسي هذا نور إبراهيم يدو وحي ورا لوسي مرينكرو حافيس كبافين تبش عاس إيكولا ذا هاي برعو محمد آدم سمو وجوجا برعو حو بافينيا رحمة آدم سمو وحو ورد بيسي ايدو كسوغن كونفور افريكا لبدي يكون هذا بحدي انا مقلس رحمة آدم سمو اما بيجرتعد قراني سفد لنوركي ذا هلا قارسيو محمد آدم سمو ايدو وحو ورا لوسي مارينكرو حافيس كبافين تبش عاس ايكول ايدا هاي برعو نورت اسماعيل فارح وجوكتا برعو حبا فينيسا مرو اسماعيل فارح وحو وردن بيسي ايدو كسوغن جبوتي سنة دي لبدي يكون يتبنكي هذا بحدي انا مقلس مرو اسماعيل فارح ما بيجرتعد قرانيسا فضلاً وركي ذا هلا قارسي نورت اسماعيل فارح يدو وحي ورا لوسي مرينكرو حافيس كبافين تبش عاسي كل ذا هاي برعو
نعيمة داهر قالب أو جوكتة برعو حبا فينسا روضة داهر قالب وحقور دن بيسايدو كسوغن سعودي قلبات يكوني ساقالكي هادا باهدي أنا مقلس روضة داهر أما بيجرت عدقراني سفل لوموركي ده هلا قارسيا نعيمة داهر أيضو وحوارا لوسي مارينكرو حفيسك بافينتا بشا عس إيكولا يدهاي برعو أحمد يوسف عيسي أو جوغا لاس عانو دوحا أو بافين يا آمين آذن محمد وحقور دن بيسايدو كسوغن سعودي سند لابد يكون سدد يتوبانكي هذا بعد يعني مقلس آمين آذن محمد أما بيجر تعيد قران إيسا فضلا ورك إذا هل قرسيو أحمد يوسف عيسي يضو حوارا لوسي مرينكرو حفيس كبافين تبش عاس إيكولا إذا هلا سعانود بافين تنمانتو أنا قينتا هذا يوم هسيهين سميرا يعاشو بافين تهل كان الغس عسينا يي بافين تهل سيان أدن بيسي إذا عدي ظهوري ما أوسي وذا تيري أوسو صارين حسن شيخ عمر يو سميرا عبد الله يتامع عني وحسا علي قيلان هل كان إذن كلاس عسينا يي تاني يشان تقرار نما هدو إيبها ودل إدنو وبي بيسيدو إذن له سيدا هسيو نبات قليو